maamulka degmada Boondheere ayaa shacabka degmadaasi kala hadlay maareynta daadadka oo xilli roobaadka dhibaato ka geysta degmadaasi. Bulshada degmada ayaa xustay inay diyaar u yihiin inay maamulka kala shaqeeyaan sidii xal looga heli lahaa meelaha biyo fariisiga ka hor inta aan la gaarin xilli roobaadka soo socda. Magaciiga anigu Cabdirashiid Xuseecadda ah, magaca degmada ku hadlayo, degmadan ku dhashay oo deegaanka aan ku leenahay ah. Waxaan rabnaa usoo dadaalmayna insha allahu tacaala degmadeenii inaan badbaadsano biyahan musiibadaah oo dadka saameysay, lagu dhintay, lagu dhaawacmay, masaajid la geli waayey. Aniga Maxamed Cali Dhoora, degmada Boondheere ka tirsan, waxaan rabaa dalka iyo dibadda dadka ku nool ee magaca Boondheere sito oo deegaankan Boondheere ama ku dhashay ama deggan ama hanti ku leh, waxaan ka codsanaynaa dhibaatada Boondheere haysato inay nala kaalmayso, aysan nooga harin. Barkee dhibka Boondheere haysto waxa waaye hadda waa biyaha roobka. Xogayaha degmada Cayni Maxamed Faarax ayaa iyadana xustay in maamulka degmada Boondheere uu dadaal ku bixinayaa xal u helidda arrintaasi. Shacab, deegaan, maamul, kulli wayna wada taabanaysaa, nabada saameynaysaa biyaha iyo waxyeelada Boondheere. Bulsho ahaan, deegaan ahaan, waxaan idin farayaa wax waliba bangi ku jiro inaan laga baqiilin beddelkeeda. Boondheere oo libaax sidii dib loogu soo nooleyn lahaa, kor loogu qaadi lahaa bilicdeeda la dagaalanka roobabka iyo biyaha, wadada Jeneraal Daa'uud.